dhalinyarada iyo qoyaanka ka soo jeeda gobolka Sanaag oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlay Aerial TV waxay ka warbixiyeen safar uu gobolka Sanaag ku yimi wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambassador Jamaal Maxamed Xasan. Sidoo kale qoyaankan waxay iftiimiyeen in 72 sano oo Soomaaliland jirtay aan wax qabad muuqda aan gobolka Sanaag la geyn, isla markaana gobolkaas ku jiro go'doon siyaasadeed. Qoyaankan waxa kale oo ay dhaliilo u soo jeediyeen xukuumadda cusub ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ku tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligii ololaha ballanqaadada uu sameynayay uu gees maray. Waa kuwan Maxamed Cabdullaahi, Sakariya Ibraahim Faras, Maxamuud Cali Maxamuud Boqor Jabaan oo dhammaantood isaga dabamaray hadalka. Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya ee booqashada ku yimi dhulkiisii iyo deegaankiisii Ambassador Jamaal Maxamed Xasan, nin buu ahaa dhulkiisii iyo dadkiisii u yimi oo waxqabadna siday, una soo sahan tegay inuu ogaado xaaladda dhabta ah ee ka jirta. Nin u lagaga kaxayn karona iyo wax kalena ma aha. 72 sano ee Soomaaliland jirtay wax horumarina maamul daadajin iyo dowladnimo intaba kamay suuragelin dhulkaas inay tagto. Maanta dee Cali Khaliif iyo ragga isku aragti yihiin baa jiro wax yaroo qaldamay in la saxo ay u baahan yihiin, laakiinse waxaa ima doonta 30 jirka Hargeysa jooga ee ku barbaaray Soomaaliland iyo dowladnimadan iyo tadawurkan iyo horumarkan ku barbaaray ee indhihiisu qabteen iyo inanka buuhood la jooga iyo aniga oo aanan isku aragti ahayn, isku dowladda isku si aanan u wada arkayn cidda noo garniqi doonta. Sanaag bari ninkani wuu dhashay, xaqna wuu leeyahay inuu yimaado, waxqabadna wuu siday. Waxa weeyaan dee Soomaaliland 72 sano jirtay, 72 sano ay jirtay, dee nin unbay magacaabaysay laakiin waxqabad maysan geynayn. waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay Soomaaliland sida tan dee ku wada lahaan mayna Soomaaliland. Soomaaliland la wada leeyahay baan rabnaa, Soomaaliland loo wada midaysan yahay baan rabnaa, in dastuurka dib loo furaan rabnaa. waxa weeyaan dee aanay ku eekaan beesha dhex. Soomaaliland dhul bay sheegataa laakiin dadka ma sheegato. Puntland waxay sheegataa dadka. waxaanu sheegaynaa oo aanu caddaynaynaa oo Muusihii lahaa ilaaha daaftima tegey oo lagu soo dhaweeyo la geeyey dhulkii isimada iyo guddoonkuba lahaayeen la geeyey. Cadaalad baan sameynayaa, cadaaladiisa waanu aragnay Muuse. dadkana waxaan u sheegnaa deegaanka, haddaanu nahay Sanaag, haddaanu nahay beelihii Sanaag aanu nahay, tala dambe iyo qorsho dambe ayaanu gelaynaa. wasiirkan yimi oo xamar ka yimi 1800 kilomitir u soo maray iyo ninka Hargeysa jooga oo madaxweynaha ka ahaa uu arki waayo, ka xamarna uu arkay. ma Muuse dayacay mise waxaa dayacday Soomaali? waxaa kale oo ay difaacin dhalinyaradan eedeymo uga yimi mucaaradka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland. wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee lagu mashquulay Soomaaliland mabda maaha iyo ideology, laakiin waa u dhalasho. iyadana waxaan leeyahay niman kale, qarannimada Soomaaliland ma aaminsana, adeer waa u dhashay haddaanu aaminsanayn. waa Maxamed Bashiir Nuur Greig, Aerial TV, Hargeysa.